maanta kale 2 February Soomaaliland ayaa weeneen jirtay xuska sanad guurada 90aad ee markii la aasaasay ciidanka Soomaaliland gabi ahaanba maanta guudahan gudaha Soomaaliland waxaan laga xusin ama laga weeneen xuska sanad guurada ciidanka Soomaaliland goortii la aasaasay Soomaaliland ayaa munaasabadan ku bixin jirtay dhaqaale aad u fara badan waxaana gabi ahaan deegaamada maamulka Soomaaliland ku arimiyo laga dareemay jiray munaasabadan iyo baaxadda ay leedahay munaasabadan ayaa gabi ahaanba meesha ka baxday isbeddeladan ayaana loo aaneeyay jabkii go'cad ka soo gaaray ciidamada maamulka Soomaaliland waxba balahayda amoos war maanta ma macmuusli ciid galo macmuusliida keenba war ma arabo keenba war ma habar jecelaha loo yidiya war ma isa qayba ciidanku wuxuu ka adka adeer may hayn wax kale ay dad badan baa wixii isweydiinayaan Soomaaliland 32 sano ciidamo ayaa dhisatay ciidamo xoog leh la soo marsiin jiray ayagoo dee ilaa iyo 15,000 oo maareeyay ciidamo tiknikii iyo baabeeyay wax wada wixii oo dhan ha October TC aad barimo qaar ka xog weyn exactly awi wixii oo dhan lama yaqaan xaqiiqtiin ilaa waxa wiiba waxaan in la isweydiiyo weeyaan waxba balahayda amoos waxaan u sababa maamulkii dawladda maanta waxa la leeyahay maamulsley sidii lagu qaabilo reerkii lagu hantay khamriga lagu soo qabtay runtii ciidanka SSC meel kasta iyo cid kasto isku day aan xumo samaysaa daqaaqooda waa la socotaa ilaahayna waa u fududeeyaa gacan birana waa ku soo qabtaa waxay ku daba jiraan weli kuwa kale inay ilaahay waa ku soo guuleynaya subxaana wa tacaala runtii ciidanka SSC halka waxa uu yimi nabadayn nabadayntii uu yimi wax kasto amniga khalkhal gelinayana xaq bay u leeyihiin waxay ku amran yihiin inay talaabo ka qaada wax kasto amniga khalkhal gelinaya hadday khamri tahay hadday dhuxul tahay hadday ciidamo kale oo gaar ama meelo kale ka yimaa ama ciidamo kale taabacsan oo hawlo gaar ah u socda ay tahay cid kasta oo amni darro ka wada degmada fugu fuliya xaq bay u leeyihiin inay waajibkooda ka gutaan waana ku amran yihiin saraakiisha iyo ciidanka runtii mudnaan bay leeyihiin ninku hadduu meel yimaado oo hawl u yimaado oo wax dheeriya ku arko uu ka qabto in loo mahadceliyo oo lagu tixgeliyo qabley shacabka degmada fugu fuliya dhammaanteen aynu heegan wada noqono wax kastoo ciidamada ay rabaan inay qabtaan inaynu inala u fududayno oo kala shaqayno oo hawlgelino runtii aad bay xalay waxay muujiyeen arrin wanaagsan si wanaagsan ay dadka ula dhaqmeen si wanaagsan ay khamriga u qabteen waxaa jira dad khamriga soo waarida oo dhulka keena waxaanu leenahay war hadda dewastrensantiin dhigay ciidamada SSC iyo iyagayda ka yeldheer meel kastoo aad dhaqdhaqaaq ka wadaan cid baa u joogta ama sool ama sanaag ama cayn ha ahaa marka buu hooda uu ka soo guraya ama meel ka sheeya ciidamada SSC ee degmada fugu fuliya la jooga waa og yihiin waxaad soo rabaysa waxaanu joognaa munaasabadan waayeelka cuqaasha iyo waxgaradka iyo ciidamada waxaanu isugu nimi qaadaraadka xalay soo qabteen ciidanku lagu soo qabtay degmada fugu fuliya waa masiibada aafada ah oo umadda haysata waxaanu ugu baaqaynaa wixii falka ku jira falka inay iskaga baxaan waanay kii ku jireena uu ka baxo mid kalena aan ku dhiiran oo gelin ciidamada waxaan uga mahad celinaynaa shaqada xalay qabteen aad iyo aad ka hufan ummadda masaa'ibta ay ka soo qabteen caalamiga ah iyada iyo dhuxushba waa aafo ina haysata khamriga iyo dhuxushba aafada deegaankan haysata aafooyinka ugu waaweyn ee deegaanka haysta ka mid yihiin halka waxaan baaq uga dirayaa dadka dhuxusha ku hawshanay dhirta shidaya iyo khamrigu annaga waa noo kala dhigan yihiin labadaba si wada shir aan ula dagaalamayno haddii lahaydmo
waxaan leenahay dadkaas oo ku jiray gubaya ka urursaday wixii ka yaala waa la soo gelayaa soolka dadka gaadiidka watana waxaan ugu baaqinaa ganacsatada wuxuusha waa la joojinayaa gaadiidka hadii lagu qabto waa la waraskareynayaa marka oo horeysa waxaa diin hor yaala wada aragtan waa af indhihii naadii macalina ka keena iyo ka cabba iyo intaan hadda halka joogta iyo intaana daawo doontaba waa waxa dhalinyaradeennii oo dalka mustaqbalkiisa baabiinaysa waa waxa weeye marka ciidamada ka hawlgalay hawsha tan ayaan mahadcelinayaa meeshan foodaa ka jirtay maamul kama jirin waa wax layska caadaysto muddo soconayay laakiin hadday bilaabatay dadka huyumanku bini aadamku ama sharci buu ka baqaa ama ilaahay buu ka baqaa haddii kale waxaweeyaan dambaabaya uun mar haddaan lada midna ka baqayn waxa uu doonu samaynayaa kuwa cabaya waxaa ka khatarsan kuwa keenaya waxa weeye haddaan maska madaxa laga dilin masku waa nool yahay halku waa dabadii waxaan ciidamada aanu ka codsanaynaa baabuurta keenaysa iyo kuwa waxaan soo waaridayaa inay shaqo ka qabtaan iyagana fariintaan u diray waxa weeye wayna dhegaysanayaan wanayna daawo doonaan yaalay shaqo kaloo tan ka xalaalsan oo ay sharaf ku yeeshaan inay doontaano tanna iska daayaan waa wax haaraaneh dhulka anagu aanu joognay qurbaha dhallinyarada garamaynu waa yaryihin lakiin odayaasha waa la sacda wa leeda war hebel miyuu cabaa lagumana arko halkanna moodal baa laga dhigtayba ninku baasha markuu cabo waa libaax magaalada dhincu doona ku geliya dhincu doona arbushaya gacan bira ku qabta hadday xushoo waayaan wax maqli waayaan kii aad waani kartaana waaniya kii aad xidhi kartaana xidha kii aad intaa diidana jeelka laasaanood u dhaadhiciya kii hor yimaadana dilac khabriyaac baa dhow cidina uma adi karto hadda soos maqli mayno odayga dhalay wiilkan khabrigan xambaarsana macabaya magaalada arbushaya yuu hadhow libax soo noqon haddii wax la yeelo taasuna waa farin aan dirayo aad iyo aad baa u mahadsantihin ma intaa kadibna ciidankii ka howlgalay ee hawshaa waajibka wanaagsan ka qaatay waa hawshii ugu horreysay ee ciidanka s s c ay ka howlgalaan tugmada degmada fiqifuliye oo ay ka qabteen bahalkii ugu xumaa oo ummadda caqliyan iyo dadnimo ahaanba caqli ahaan iyo dadnimo ahaan iyo diin ahaan waa shayga keliya ummadda intaasoo dhan baabiiya ama masaxa howlgalkaasi waxaad moodaa inuu bilowgii ugu horreeyey yahay aad baan uga mahad celinaynaa howlgalka sida wanaagsan ee ay uga howlgaleen isuguna dubarideen imin kale waxaad moodaa inay halkaa iyo wixii kansii dambeeyaba si fiican uga howlgeli doonaan aad baan idinka mahad celinaynaaalaaba mahadle suukan keenay suuro geliyey oo keenay ciidanka baan ugu mahadnaqaynaa dumarka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka soo qabtay oo sida waajibka usoo gutay oo shay munkarka ah suulinaya waa munkar haddaan la suulin oo hareeraha dadku aanay iska kaashana waa munkarkii ku faafay ummadda marka waa u mahad celinayaa inay nala qabtaan ciidanka s s c baanu doonaynaa sida looga hadlay dhuxusha xataa dadka aan masaajidka gelayno tukanayn xataa inay qabtaan baaba xaqa waxa weeye dembiyadu aad bay u fara badan yihiin waxaynu koobi karo ma aha insha allahu tacaala mar haddii halanka lasoo gaaro khamriga iyo baadulku waa ku bataa waxa keenaya dee maamul la-aanta maamul faasidaan awal haysan maamul faasidaanu haysanay maamulka xaqaabaa saa keenaya waxaanu ku bara ilaahay hana gaarsiiyo inta aanu degno iyo inta degaanka iyaga ah saasaanu ilaahayna ka baryaynaa kan idinka muuqda mukhaadaraad waa khamri waxaa soo qabtay ciidanka s s c iyo shacabka degmada fuqofuliye oo iska kaashaday si amniga deegaanka looga wada shaqeeyo waxaa jooga halkan cuqaashii xildhibaanadii saraakiishii
لنا وكو وحاكينا إلى هاي السوهدي يجينا هالكم حمرنا لنا إن الوحاك هو انتوبان وحيالها مخادرات كاهو عم ندرد الديان كوهية لما نعيدا كيسي سميرتو ومانسي هاي مخادرات كا إلا الله دقال الله ينوب الله الحمد والسلام يا دماش عوينا ريبي السي هالكم حنقص قوانا يا خمسي نو إلا ماذا إيسي سي يكسوغان شيدها قول تسراك يرهان تقوي فوفي حالي مركي حيث أبانا أسراكي مركي خلقل عن مقرب حين تقوي فوفي حان صغوة ناي خمس قاعد شيدان قرهان دول تسراك إني كوان توبان مندوريا خمبيا دباتا عن يرى مكوهية ديغان كينا مركز طاقو خمبيا عن دبر قوينو ومركز طاقو عماكي نسيسي هذا